اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد. إلهي با مهدل مركه كوبات إلهي سورت قريي حفلتنا قرطة بضل يورا تشيغا إلهي سورت قريي إلهي هابا أورتا مركز طاين ومهد عليا إساقا مضن إنتا عدنك قدو وحن آل ومهد عليا قابا قابا شركة شرفتا بضل لليرا البشر عزة هو سوق بقابيي وآدي آل قابا ومهد عليا وحن كارون مهد عليا waxaan wadaayay ismaamulka tirada madaxdiisa ayaa uu ogolaaday in wada tashiga laga soo qayb galana waan mahad celinayaa waxa kale oo mahad celinayaa ergooyinka ka soo qayb galay ee Soomaaliyeed dhamaantood oo mahad celinayaa waxa kale oo mahad waaska beesha ciise oo anigu ku faanoon awoowahay oo taa anigu si gaar ah ugu saxtirsado ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin isagoo meesha hoggaanka u hayaana waxa weeye waan mahad celinayaa anigoo ku hadlaya meesha aan ka soo baxay oo meesha Samaroona magacaygu leeyahay Sultan Cabdi Cadoosh waxaan ahay Sultan Soomaaliyeed nay Sultan Samaroona u shaqeeya waxaan u shaqeynayaa Soomaali waxaan u dhaartay inaan dhaqan Soomaaliyeed u cadaalad falo oo meel kasta oo joogana aan ku hadlo magaca Soomaaliyeed kaas ayaa facaya laakiin haddii aan qalxayga ku faano ma noqonaysaa waxa weeye ninka aad noqonayaa ama gacanta bicdaaga maqan ama lugbaaga maqan waxaa ku dhammaystiran ninka kasta oo dhaqanayay waxa weeye waa magaca Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaali cid uunbaa wax hoggaamisa cid uun meel unbaana laga bilaabaa wareegu meel unbuu ka bilaabmaa waxaan ku ammaanayaa beesha beelweynta ciise inay yihiin lafdhabar ta Soomaaliyeed ee galbeedka iyo meel kasta ay joogaan ninku markuu tiisha dar yeelo iyuu ta kale u tallaabsadaa waxa weeye dhaqan fiican baad haysatiin isma qalbaad leedihiin sharaf iyo waxaad leedihiin maantan yaa daga mudatihiin sida ugaaska loo martabeynaya loo maqlayo inta badan soomaalidu inta waa in ka gaabisa way jirtaa laakiin number 1 baad gasheen taa dhaqanka markay noqoto kullay qabiilka lagama waayo dabeyl yaro maxaa qabiil wasta dabeyl yar booliyo taabatu leeyahay waxa weeye taa ha ogolaanina midnimada soomaaliyeed waxay sax ku tahay iyo laf dhabar midnimada beesha ciise oo adkaata ayay ta kalena ku ansax noqonaysaa waxaad ku adkaatiin dhaqankiina iyo midnimadiina aad ummadda soomaaliyeed kaga horreysiin waa dhaqanka ee horta dhaqanka aad iyo aad ha loo adkeeyo yaan la dabcinin waan iska leedahay in walba inuu laga iska daba hadlo maanta soomaali oo dhan baare intaa ciise waxaan lahay waad ku ammaanantihiin ta kale waxa weeye meel haddii la joogo aqalku tiir buu leeyahay aqalku ha tiirkaasi waxa weeye aqalku dhan buu xajinayaa beelaha gobolka city ama diraba degan kullay laba qolaa dhabar u ah waa beesha ciise iyo beesha gurgure inaga dhabar u ah idinkaa la idinka sugayaa inaad soomaali midaysaan idinkaa la idinka sugayaa inaad dadka hor kacdaan waad ku mahadsantihiin tiina markaad adkaysaan haddaanan u midoobin maanta galbeedka city waxa ka socda haddaanan loo midoobin haddayna soomaali gacanta isqabsanin haddayna soomaali hiliyo isla garab joogsan waxa weeye magaca soomaali magacii la dhimanaya waxa la yahay soomaalidu waa tii dad adag ahayd maxaa ku dhacay baa loo doonaa soomaalina waxa kala qaybiyay waa la garanayaa waa qamadiga baasay jirifo laga keenayo iyo qori baa soomaalida taagan yahay iyo oday koofeedsito qabiilo intan gaar goosto sidii xoolo dadka in leenu joojay inta ma ka soo gudbinay banaanka isku imanay wax noqonaa soomaali weyn baa noqonaa waa inaan noqono soomaali weyn soomaali weyn baa noqonaa maanta waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada beesha ciise ee soo qabqaabisay shirkan wuxuu ka soo bilaabmay ay shaca waan ka qayb galay soomaali baa lagu casuumadeeyay ciisena way isku hadhay haddayna kaasi dhicin maanta kan ima yimaadeen aniga maanta waxa ii tahay magac iyo martabo anoo shirkii labaad ka soo qayb galay anoo soomaaliya sharaf iyo badbaay taa taas oraw socda dhalinyarada ciise waxaan leeyahay oraw socda waxaad u gudbaysiin barwada soomaaliyeed annakuna hiiliyaho horena waan uga qayb qaadanay iminkana kabahaan u gashanahay inaanu nigarab joogsano dhalinyarta soomaaliyeed iyo dhaqanka soomaaliyeed iyo hooyada soomaaliyeed inaad midaysaan baan iga codsanaynaa
انت سوا عثمان ريال بالقليل ويا هذا البكاء واللي يقول رجاي قد بدي محمد هذا بري وين التابتي تون هاتي وانين هدي لي الآد ما انت مارتين واخريي باهيد اللوقة بالصومال لماذا اللوقة باهي لماذا يقول الجركي من لماذا وحوي آدي آد بو ماسي هاي كان عليك بابتيه هو وقاس كيس سقى وكو يرفعنا عندك هذا شيء هدوك قد بدي هكا جدي وحوي وطلو فارسها وكفتني تاي وحوي لك استوردا لهلك هدو يسوتاو هدو هذا الخير ويعدو وكان حيا لكن هدو مش هذي قرسيو أنا أقول لك حيا إذا كل حنا يصير نك حيا دلي إلا إذا الاسم هذا قرر إيه بعده أرد أنك حيا دلي وأنا كقصد من تاس وين تاي وكفتن على جهر اللي هذا وحويان يعني. هي اللي هو ما نقرب جوجنا وأنا قرب تاجن لهاي ويا أنا أقول عيسى مش قيب سو نبى عيسى قيب سو نبى عيسى سومالي بس كورة ثلاثة حرك بين نقول جرا سومالي حرك دلشان نقول جرا مرة بنا سومالي أنا كلا قابنا وحن أوجاس كنا كعصنا يا أوجاس هذا قام ما تلبى أوجاس ما جوجنا ما ندربه أنا قول سلطان صور رأي سلطان كهويا فحوي يا سلطان عولين ويسوقنا بيش ضارو تكسر ده أنت هاي رن دوي هدان من حويل الباتين أنا أقول وحن خيسر سهر بعدين هاي إن دوي هدان مرحبنا أول بشرستان أول بحنا وشيكتان أول شركة كود قيم قالوا شركة كوين كود قيم قالوا وين أنا قاعد ندرتان هدي سومالي أنا قب بحنا جرجر ما دي مين سومالي ما كان لنا هدو حمر جوجا سومالي ما كان لنا هدو سومالي جوجا سومالي ما كان لنا هدو جبوتي جوجا سومالي ما كان لنا هدو كينيا جوجا سومالي ما دي مين لأنه هو حال لأن ما تا هو أبي هذا كذا نبرك اللي قبل دلي هو حرب لا إيران كذا دنا درتان تاجر الصومالي ملك أستان وقصر عنده لوان وتجدونه هذه هذا بعد يقوم هذا العيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.